kulanti wacan wanaagsan daawadeel kuna soo dhawaada warbixinadii kala duwana oo xilidan oo kale markasta aad ka daawan jirteen waxaan idiin haynaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlay khilaaf la sheegay in isaga iyo Puntland uu dhexmaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay waxa ka jira in uu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo maamulka Puntland Khayre oo wali ku sugan deegaanada Puntland oo socdaal ku marayo ayaa sheegay inuu san jirin wax khilaaf siyaasadeed ah oo soo dhexgalay isaga iyo maamulku hogaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ra'iisul wasaaraha ayaa carabka ku dhuftay inay jiraan kuwa caadaystay inay raadiyaan xumaanta kaliya taasi oo ay keentay inay faafiyaan warar been abuura sida uu hadalka u dhigay Khayre ayaa sheegay in kuwaasi beenta ka sameynaya ay ku fashilmeen ujeedadii ay ka lahaayeen sida uu hadalka u dhigay isagoo arintaasi ka hadlayna waxa uu yiri kuwa caadaystay marka inay xumaan kaliya raadiyaan waxaan leenahay waa fashilanteen waxaan leenahay reer Puntland iyo hooyada federaalkuba waxay noo soo dhaweeyeen sidii aan ugu mudnayn oo naloo soo dhaweyn lahaa haddii intii annagu aan joognay cid ay dareentay inaanay nagala kulmin sida ay mudnayd ama cid ay habeen walwashay anigoo ku hadlaaya magaca xukuumadda aan hogaaminayo iyo cid walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof walba oo qalbigaada qaboojisa raalin ahow haddii aad ka walwalsan tihiin ra'iisul wasaaruhu muxuu la noqon doonaa waxaan la noqon doonaa farxad iyo reyn aan halkan kala kulmay waxaan la noqon doonaa mas'uuliyad weyn oo fuushay oo ay ugu dhaliyeen shacabka reer Puntland waxaan ilaahay ka baryayaa inaan mas'uuliyadaas ka soo baxo si kastaba haatee khilaafkaasi kadib ayaa Gaas waxa uu sheegay in Khayre uusan garoowe ku qaban karin shirka golaha wasiirada inkastoo markii dambe arintaasi Gaas looga guuleystay markii uu Khayre garab weyn ka helay qaar kamid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo isimada Puntland ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu si cad u sheegay in uusan jirin wax khilaaf ah oo kala dhaxeeya mas'uuliyiinta Puntland intuu ku sugnaana uu aad ugu faraxsanaa deegaanada Puntland intaas ayaan daawadal ku soo gabagabeynaa warbixinteenu kaga hadlaynay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlay khilaaf la sheegay in isaga iyo Puntland uu dhexmaray isagoo arintaasi beeniyay dawladda ku cusub page-kana YouTube waxaan ku codsanaynaa in ilaawin subscribe-ka like-ga share-ka si wararkeena iyo warbixinadeena dambe ay ula socdaan insha Allah